kadib markii dhowaan maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose uu soo saaray amar looga digayo dadka halkan qashinka ku soo shuba ayaa waxaa soo baxaya cabasho ay muujinayaan bulshada ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. cabashadaasi oo ah in qashinkan faraha badan ee lagu soo shubayo webiga ay ka dhalan karaan waxyaabo aad u fara badan. qaarkood ayaa tilmaamay inay ka dhalanayaan cudurrada faafa sida shuban biyoodka, allergiga iyo sidoo kale cudurrada kaloo la midka ee faafa. qaarkood ayaa qaba in qashinkan lagu soo shubayo webiga ugu dambeyn ay sababayso in webiga uu fatahaad uu sameeyo, biyaha webigana ay waayaan meel ay maraan. wasaqdan faraha badan ayay qeeladaan ka muujiyeen bulshada oo isugu jira odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro intaba. qaar ka mid ah dadka doonta ka shaqeeya iyaga xataa waxa ay tilmaameen in dhibaato ay ku qabaan qashinkan lagu soo shubayo agagaarka doonta ee ay bulshadu sida aadka ah u isticmaalaan. mar aanu boholo shaqo ku tagnay goobta qashinka ugu badan lagu soo shubo Afgooye ayaa indhaheennu waxay qabanayeen dad fara badan oo halkan laga celinayo, iyaguna ka dhaga adeegaya warka loo sheegayo ah inaysan halkan qashin ku shubin. qaar ka mid ah dadka degmada Afgooye ayaa sheegay in haddii dadkan culays lagu saaro halkan ay qashinka ka joojin karaan, balse haddii qawda maqashii waxba ha u qaban ee noqoto hawshu waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. waxaana mikrofoonka Somali Cable degmada Afgooye la dhex qaadnay aragtida shacabka ku nool degmada Afgooye iyo siday u arkaan qashinkan faraha badan ee lagu soo shubayo goob istiraatiiji ah si ayna u isticmaalaan bulshada ku nool labada dhinac ee degmada Afgooye ay ka kooban tahay ee uu kala baray webiga. bal ila daawada sida ay u arkaan bulshada degmada Afgooye qashinka halkan lagu soo shubo. meeshan waxa waaye meeshii doonta laga raacay webiga kalbar waa soo buuxsamay, marka sida u aragta qashinka inta lagu soo wado webiga xataa wuu yaraana. haddii webiga saan uu ku soo yaraadana waxaa laga yaabaa fatahaad inuu sameeyo. mal aragtidaada sida u aragtid iyo maamulka waxaad uga baaqaysid. bismillaah. horta waxaan ka mid anaa dadka oo deegaanka ah oo webigaana in badan ku tiirsan dhanka dhaqaalaha, sababtoo ah beeraan ku waraabsanaa. xilliga aan kula hadlayo waraabal nooca. sidoo kale waxaan ka mid ahay number 1 dadka awal soo dhigay baraha bulshada in qashinkan inta ka dacwooday u soo bandhigay cid alle idii wax ka qaban karto inay ka hadasho. waa soo dhaweynaynaa in qashinkan la qaado oo la geeyo meelahan ka fog. dadka keenayaan sidoo kale in laga alsho oo sida hadda loo aliyay maamulka degmada yimid way ugu digeen. anagana sidoo kale oo qanacsanahay dadkana waa wacyigelinaynaa Facebook-yadeeni sidoo kale meediyaasha waa soo dhaweynaynaa insha Allah. ma qabta qof walbo qashin lagu soo shubo oo ku soo shubay haddii lagu qabto in la ganaaxo ama xabsi la geliyo? waa qabaa 100% waa in la ganaaxo iyo in la xiro intaba waa qabnaa. dadka deegaanka dhan wada qabo taas. dadka qashinka soo shubay ma arkaan miya fatahaad webiga uu sameeyay haddii qashinka lagu soo shubo? dantooda oo kaliya ay fiiriyaan bas dadkaas. dadka shacabka ma fiiriyaan, waa dad danaystayaal ah. هذا ما صنطان. أنا وثقت إيو قشنج إيو أنا وزوج شوية مفايا لبيريا إيو وبيج مركو ما وبيج أسرع وهاي هذه وصو حسين نقدي هذا نظيف واي مهاسي والنظيفي وانو دمن مهان واي بورتان ودتكين ور مقليدين دتكي كلن أقولي هاي دتكان قشنج على جريبو مركو هانك دل بنينا مهان وثقت إيو قشنج إلا جريبو. marka hore inta qashinka ma lagu shubi jiray hadda iyo markii hore yey qurux badan tahay. hadda marka hore way keeni jireen hadda laakiin waa nadiifisay loo rabi halalku waa keenayna inta badan nadiifa alxamdulillah. aad ma santahay qashinkan oo webiga lagu soo shubay sidee u aragtaa ma ku qurux badan tahay? qashinkan dhibaato baa xariifno cudur uu leeyahay waxaan jeermis waaye ma fiicna marka ilmaha suumbiyoodka lagu sheegay meeshaan oo soo baxa mugtay meeshaan oo qrishtaa marka dadkii nadaafad ma rabaan inay wax daran meeshaan saxfaayad iyo bilaay soo daadiyaan faan ay dadka ku soo shubay maxaa leedahay qashinka? waxaan leeyahay qashinkan naga daaya anaga macnaa dhibaan ku qabnaa kan anaga. ay sidoo aragta qashinka halkan lagu soo shubo? qashinka halkan lagu soo shubo waxaan u arkaa macnaa dadka oo keenayaan waa la warmanay dadka inta keenay waana naga diideen arrimaha bulshada hagaan tagnay wax ninka qaw waaya la waay macnaa marka in la dhaafo codsanaysid? intaas aan codsanaa. oo lagu noolaalahay dhibaato loo geysanaa marka sidaas darteed anaga waxaan rabnaa in shuqulka faydhoor oo kale oo faydhooryaal la sameeyo caafimaadka la socdo. maamulka degmada waxaan ka codsanaynaa
faydhoor sameeyaan oo qashinkiina laga qaado webiga waa duugmoyaa waa duugmoyaa waxaan rabnaa in webigii oo ummadii dhan ku nooleed qashinka naga reebo meelihii yacni lagu gubaay la geeyo oo sida caafimaadka lagu heli lahaa xafaayad iyo bilaayaba meelaha ku shubaan maamulka degmada waxaan ka codsanaynaa in maas yacni oo qashinka naga qaadaan nadaafadana la socdaan ayaan ka rajaynaa haddii alla idmo dadka qashinka halkan ku soo shubo maadaama dadkii doonta ka shaqeynaya tahay sidee u aragtidaada wax qulqul badan qashinka dhib aad aan qabnaa hadda alxamdulillah si hore maahin qashinka ma keenooyin horta maqaayaasha kulli qashinka inta keeni jiray hadda alxamdulillah waa qashinkii waa loo joojiyay hadda waan oo seena gudoomiya qashinka loo qaado beeraha geey dadka inta qashinka ku soo maamulku wuxuu ku amray in qashinka soo soo karin lacagna laga qaadayo xabsina la gelinayo marka aragtaas ay uragta qashinka inta halka laga aad iyo aad oo aqoon saaxiib wala soo waa qashinka muxsan tahay jira soo inuu waayno waxa ka dhalan karo qashinkan waxa ka soo dhalan karaano maxaa marka أصلاً كشكل نقالان جالنا هاي دنيا. وبيجا عريض قبنا بيجي على قدام بانغنا بيجي نسيب. هذا نقالان بانا كشكل نقالان. ساسا أقول صاحب. si kastaba ahaatee dadka ku nool degmada Afgooye gaar ahaan bulshada isaga kala gudubta labada dhinac ee degmada Afgooye ka kooban tahay ayaa dhibaato baxsan waxay ku qabaan qashinka lagu soo shubo halkan waxayna codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan qashinka halkan laga qaado dadka aqoon-yahanada ayaa sheegay qashinka halkan lagu soo shubo in uu saameyn ku yeelan karo webiga isla markaana fatahaad uu sameeyo sida daraadeed ayaa codsadeen dadka in maamulka sida ugu dhaqsiyaha badan uu qashinka halkan ka qaado maxamed xuseen Cusmaan Maada Somali Cable Afgooye